dadka ganacsatada marka oo walaalaheen waxa ugu baaqayna warnimayo 3 bil iyo 4 bil oo soo socota ka badan laysayn maayo nimankaani haddii ka maarmi weydaan xataa telefoonada dansada ariga ka maqnaado laakiin nimanka lacag aan ugu siinin anagu isayn marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan yara niman guyeysan nagaadin aan iska wada dhicino oo wada istaagno waxa midal u ah dhuusa mareeb iyo gurceel magaalooyinka koowaad oo la bilaabay in la iska celiyo way Soomaalida shabab dhigiisa way yaqaan ninna dhigiisa kama tilaabsado haddii niman adag yihiin meesha adag way yaqaaniin horta hadii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin waana lagu filan yahay waliba waqtigii dhuusa mareeb iyo gurceel loogu laabay jilibka dalka intiisa kale waa laga aamusnay aadaa looga aamusnay hadda horta reer galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii Soomaaliyeed oo dhan ku soo jeeda ama heer galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato dagaalkii dagaal dawladdi waddo dagaal dadkii Soomaaliyeed wadaan ama macawis ha wataan ama surweel ha wataan waxay rabaan ha wataan nimanka in la iska dhiciyo go'aan lagu gaaray iska dhiciskaasna dawladda galmudug iyo madaxdii deegaanka ka soo jeeda anagoo ah inaan isku warsano warku halkaas uu ka yimid kaas waa qodob qodobka labaad madaxweyne Cabdiraxmaan Diin waa ka dhawaajiyay nimankaas shabaab la yiraahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan dad badan oo Soomaaliyeed ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay laakiin ninay taleefan dadka intiisa badan taleefan ku baadaan dadka ay baadaan dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan shabaab dadka ay baadaan oo baadooda bixiya waa dadka ku dhintay maalin dhaweed hadda hayaad haddaad fiirsanayseen dad ganacsato u badanaa ku laaday oo iska casiriyeynayo shaah cabay dadkaas dad badan oo ka mid ah inay baada bixiyaan laga yaabo ceelasha ay gubeen ayaan dhaweed oo aad arkaydeen ceelal badan oo ka mid ah ayagu inay fasax looga soo qaatay ku jiraan laga yaabo waa nimankaas fasax ma celiyo akhlaaq ma celido diin ma celido dantooda aabahood hadday gasho inay dilaan waa dilaya hooyadiisa hadday gasho inuu dilo waa dila waa dad soo go'aansaday nolosha marka sidiisaba marka ninkaasoo kale uu kula leeyahay go'aankiisoo kale waa inaad gaarto dadka iyo dadka reer galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin aagga lagu fiirsado hadda iyo soomana culays badan ka jiraa sooma haddii iyo sooma lagu fiirsado ama wisi lagu fiirsado ama goofguduud lagu fiirsado dadkaas adigay difaac ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda shabaab frontline ka ahayn taa kulaa laga rabaa garaba laga rabaa hiila laga rabaa dadkaas kuwa deegaankan kaliya jooga ma Puntland iyo Soomaaliland ka mid ah haday arigan qararamsadaan meel ay deeyaan laba arko meel walba saasay rabaan inay u tagaan marka maamulka Puntland iyo maamulka Soomaaliland iyo wixii kale oo Soomaaliya oo ka nabad qaba nimanka gurmadka wax ka soo galaan haday rag soo diri karaan soo diraan iyo gabdhaba haday hub soo diri karaan soo diraan haday rasaas soo diri karaan soo diraan intaas wixii ugu yar aad aful iimaan wax la yiraahdo jiray nimanka iska celiya xataa soo diraan aan marka waxay ila tahay abaabulka iyo warkiisina waa bato waayahan dambe xogaa waa la araadinayo waxa la lahay dadka qaar warkooda badan laakiin sideedaba wuxuu waa dagaal hadda ku orodna maahayn dagaalkii diyaar garowgiisa waa jira shaqadiisina waa taagan tahay madaxweyne adigana waa maasan tahay shirkan iyo abaabulkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale timid runtii soo xilqaantay qolo walba inay nimankaas haddii hadda qolo walba albaabka ay saartay tira bismillaah anaga waxay ila tahay mar dhow inay ayagu ay dhihi doonaan ilaa intaan waxay sameeyaan xoogaa yaray BGU ku sidaan halkan ay ka aruurayaan iyo soo mari geynayaan haddii iyo soo mari dhib ka soo geystaan inta soo aruuriyaan baxda afkeeda haddana xagga ka keenaya haddana xagga wisilay ariri ku qabaaya waa laga marmarka qaar waxaad maqlay Ethiopia ay u gudbeen oo xagga u gudbeen xoogaagaasi BGU ku sitaan nimanka intaan u wada midowno aan aag wada qabsano soo wada jeesano dadka Soomaaliyeed haddii xaggaas iyo cadale culayska laga sheegaa laga soo saaro oo halkan laga saaro oo xagga laga saaro ma nimanku saas uma tiro badno waa laakiin baad iyo tuuganimo hadda waa maqlaydeen maalin dhaweed wasiirka warbaahinta waa nala joogaa waraaqadii markii laga soo saaro ganacsigii la aaday waraaqad dheer ay soo saareen oo ay leeyihiin
أنا قرأتنا بعد كم قادم ما نرمنا إنك قادم معنى هذا محاوي مال كله على لقطاب توا دتك قرأتنا مرك ولا عليه أنا حاوي باقينا ورنمي وسد حد بيلي أفر تبيلي وسوس حتى كبر الله يسهين معي نمن كاني دتك ما رمي ويدان حتى تلفونا دن سد عريك كم قنادة لكن نمن كل عاجم نقصي إننا أنا قصين كفرحي إل كاجس حبت هذا يقرب هذا ولا سودك أبك ذهب شيل سياد سفدود لعجو قدرتو مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك دريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري أو كل سهلية إن ستحت شراء وجر يا أدل عك دريسو عن وح خدمة هلاقا قادم ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي ذي